gabadha awoodda badan ku leh dalka Kuuriyada Waqooyi ee la dhalatay madaxweynaha dalkaasi Kim Jong-un ayaa uga digtay Mareykanka in aanay xiisad sababin, iyadoona waqti xaadirkan madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka John Biden uu ku hawlan yahay arrinta siyaasadda uu kula dhaqmi lahaa Kuuriyada Waqooyi. Hadalkan oo ay soo xigatay warbaahinta dowladda ayay Kim Jong-un waxay cambaaraysay dowlad tus military oo sidoo wada jir u qabteen Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Hadalkeedan ayaa ku soo beegmayay maalin uu ka hor xilli sarkaal sare oo ka tirsan dalka Mareykanka lagu wado inuu tago magaalada Seoul. Dowladda waddanka Mareykanka ayaa hore u sheegtay in muddo toddobaadyo ay isku dayaysay in xiriir diblomaasiyadeed la sameeyo Kuuriyada Waqooyi balse aanay suurtagelin arrintaasi. Labada dal ayaa isku khilaafsan barnaamijka nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalaha Kuuriyada Waqooyi. Wargeyska soo baxa dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu soo xigtay Kim Jong-un oo tiri waxaan talo soo jeedin lahaa maamulka cusub ee dalka Mareykanka ee la taala dhacaya fidinta baaruudda qoriga taas oo ka dhana dalkeena. Haddii ay doonayaan inay 4 sano ee soo socda nabad ku seexdaan, waa inay qaadaan tallaabada ugu horeysa oo noqonaysa inaanay ku dhaqaaqin tallaabooyin sababi kara khilaaf soo kala dhex gala mar kale Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale dalka Mareykanka. Waxay Carabka ku adkaysay in dalkeedu uu si weyn uga soo horjeedo dollar tus military oo wada jira, kaas oo ay ku tilmaantay mid loogu diyaar garoobayo duulaan dagaal. Kuuriyada Koonfureed ayaa mar kale dooratay gaardis dagaal iyo sidoo kale gaardis dhibaato, ayay tiri. Kim Jong-un oo ah gabadha la dhalatay Kim Jong-un oo ah hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa loo arkaa qof si aad ah ugu dhow hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hadalka ka soo yeedhay Kuuriyada Koonfureed ayaa ah mid la filayay maadaama uu mar walba Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameeyaan dollar tus military oo wada jira. Waxaa toddobaadkan lagu wadaa in Kuuriyada Koonfureed uu booqdo xogayaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka. Xariirka Star Television Star Hargeysa.